Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka hadla rabaa maanta dhibaatooyinka haysto hooyooyinka Soomaaliyeed ama aabayaasha Soomaaliyeed. Maanta waa qaybtii koowaad. Waa markii igu horreysay inaan ka hadlo aan jeclaystay. Yacni aan warbixin ka soo saaro ama aan fiiriyo. Qurbaha waxaan joogaa muddo waqti badan aan joogaa. Yacni markaan daraseeyey oon fiiriyey dhibaatada haysato qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha, wallaahi mid la soo koobi kara maaha. Meel walbaan soo fiiriyey, meel walbaan wax ka fiiriyey. Yacni dhibaatada ugu badan markaan ka soo qaado aan ka soo qaado aniga ahaan, yacni hooyo kasto Soomaaliyeed dhib way la kulantay. Aaba kasta Soomaali dhib waa la kulmay. Laakiin aabaha dulqaad uu leeyahay waa nin rag Ilaaha boqol ka dhigay. Laakiin hooyo ma dulqaadan karto. Waa qof dumare. Waa daciif. Yacni dumarka inay ka daciifsan ragga kitaabka lagu sheego waxa aniga sheegay maahan. Dumar waa jira aan ragga ka daciif isku day ragga inay ka daba gaaraan ama ka daba tagaan. Wuxuu sameeyaan. Okay. Markii waddanka laga hadlo kale, waddankii ama wax yar ha siiyo ama wax badan ha siiyo, waa qof iimaankeeda leh, hooyo gurigeeda ilmaheeda og ayay ahayd. Taas waa isku raacsanahay. Dumarkii Soomaaliyeed waa la furaa. Laakiin markay daruuf xoog la imaado, yacni dhibaato imaado, taas ayaa lagu furaa. Qurbaha waxaa loogu yimiday hooyo iyo aabo isqabo aanan isqabin. Yacni markii la leeyahay yaa amray inay laba meel lagu kala noolaado, misna la yidhaha waa isqabnaa, gaalo xaggeeda la yidhaha waa kala tagnay. Ilaa hadda madaxayga waa qaadi la'dahay. Ama run ha loo kala tago ama run ha loo wada joogo. Sharciga aniga diinta lagu soo koriyey ee lagu soo alaabiyey waa taas. Laakiin ninkii habeenka daaqada ka soo galayo maalintana maxay ahayto yaa lagu arkin uu leeyahay guriga banaanka istaagamaa iskuulna ma geeyhaayo. Ma iskuul geynaynin oonan banaanka tegaynin. Waayo asiga ugu qoran yahay gooni. Marka labadii qofood والله عرفت علمنا إلى علم هذا أنا علم ساس وحق الدين يعني وحنا فاهم سنة وح عقل جديد يا جو علمي جنا وحو كهالي وح عقل جاي جديد أيوه دين إسلامك ويكهرش عقلي كذا وحو جديد أيوه إن عظم أنقراني مثل أهان هذا علوم أنا نجيستي حفظ الله الشغيال بدل ما أركي وكهالله سيد الشيخ مصطفى خير الله حسين. لكن الماضي أقبلت كما وضع الله واي ما أنت مركان أنا مثل الآن كسوق هذا عن حجاب يرقاته كلي أما أنقاته كلي جاكي يرقاته كلي دمر كسوماليان ما كي يهرب معنا أما فاميلي سوماليان وحكنا بسم الله الرحمن الرحيم الله ناكتاني الله هبلاي الله والله هبلاي حجاب كي حجاب موضته فيعا كي إلهينا أمر موضته هاي وادي تري وكو أقلهي حجابك ويناي موتي حجاب يرام وتاب مثل أهانا كالله موقتها يعني ما كان فيه أما مثل أهانا قبدا يديو كلي أيام محلا انتي كقاليسا 10 سنة كوي طبعا بل أكادي حجاب لا يسكدي درسكي هذا أما ما لو أنكو أسكو أرغنا الله قبل حجاب ما حرت إلهي ما كحبسين وأبرهيسا تتقارو شنو كله هو واجب إنك حتى هو واجب يعني ولي أنك ما وحيا دينتي ما نسكي قلبا لكن كي دينتي هالك نجني حجاب كان دينتي أمرتي نعم وأنا أقولها لكن جبرية إدى عليه تهي شنجر
adiga amba 7 jir amba 8 jir gabdhaha ciyo qaangaaraayo matal ahaan wiilasha way qaangaaraayo waxaa jira da'da loogu talagala ka hor ku qaangaaraayo hadduu qaangaaro waajib waa waalidka inuu daboolo laakiin cunugiona qaangaarin markaad tiraha alla ilaa cunugii xoogaa yar bal ha iska madax xafeydnaado gabadhoo kalan ka hadlaa ha iska madax xafeydnaato qof ayadiiba hooyo kaligeeda inna aanan ku qornaynin caruurteedana haddii runta laga hadlo waxaa laga yaabaa inaynan ku qornaynin ba aabihii dhalay ila waa lakala tagay ayaa aniga dhahaysa waa xaaraan gabadha xijaab la-aanta maxay tahay laskuma sheego maxaabad laskuma sheega waa qaybta koowaad qaybta labaad insha allah way soo socotaa waad mahadsantiin